daawadayaal ku soo dhawaada calansida media, fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe saaro kombeelka furo daawarkii ugu dambeeyey. Waxaa mar kale soo laba kacleeyey xisbiga madasha qaran, isla markaasna u hogaamiyey Sheikh Shariif Siiq Axmed, isla markaasna weerar culus ku qaaday ciidamada Itoobiya oo madaxweyne Farmaajo kusoo daldalaya gudaha dalka Soomaaliya, isla markaasna qodobo xasaasi maanta soo saaray. hase yeeshee arrintan ayaa cirka isku sii shareysa xilli oo madaxweyne Farmaajo uu ku sugan yahay dalka Itoobiya, ayay maanta xisbiyada ay hogaamiyaan madaxweyneyaashii hore ee Xasan Sheikh iyo Sheikh Shariif ayaa iminka waxaa la leeyahay digniin culus ayay u direen ciidamada Itoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Abi Axmed, isla markaasina Farmaajo aan laga aqbali doonin inuusan ciidamada Itoobiya kusoo daldalo halka ciidamada gada ay haystaan iminka ay maanta dhuuso mareeb soo gaareen. hase yeeshee dagaal cusub oo iminka u bilowday madaxdii hore iyo fil Soomaaliya. madaxda xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa qoraal usoo direen ra-iisul wasaaraha Abi Axmed, isla markaasina dhaleeceyn xooggan u jeediyey waxay walaac ugu muujiyeen faragelinta rabshadaha wada ee ay ciidamada Itoobiya ku hayaan siyaasadda gudaha dalka Soomaaliya, isla markaasina aan laga aqbali doonin marnaba. madasha ayaa xusay xariga 6-dii Noofeembar ay ciidamada Itoobiya kula kaceen 3 gudoomiye degmo oo ka mid ah kuwa Gedo, kuwaas oo la sii daayay kadib markii lagu qasbay inay kasoo horjeestaan maamulkooda Jubbaland, isla markaasina ay mucaarad ku noqdeen Axmed Madoobe. madasha ayaa sidoo kale ku eedeeyey ciidamada Itoobiya inay 19-kii bishaas ishortaageen in madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu galo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, isla markaasina awood ay u sheegteen. waxaa dhinacyooyinkaasi ka soo baxaya isla markaasina ay leeyihiin xaaladda ciidamadaasi waa mid aan la qaadan karin. waxaa dhacdooyinkaasi kasii horreeyey sida qoraal lagu yiri isku daygii laga hortagay in ciidamada Itoobiya ay ku doonayeen inay Kismaayo ku galaan 19-kii Agoost si ay u farageliyaan doorashooyinka Jubbaland una xaqiijiyaan in musharax horey loo qorsheeyey ay wadata fila Soomaaliya halkaasi ay soo suraan, isla markaasina ay caqabad ku ahayd halkaasina laga hortaagay ciidamada Itoobiya. madasha xisbiyada qaran ayaa sidoo kale ciidamada Itoobiya ku eedeeyey inay afduubteen doorashooyinkii Koonfur Galbeed ee bishii Diseembar ee sanadii 2018, taas oo dhalisay in dad shacab ah lagu xasuuq baydhabo, isla markaasina aysan jirin ilaa iminka cid ka hadasha. hase yeeshee ay arrintaasi ahayd mid ay lagu xumaado. xilligan aan qorayno warqadda waxaa ciidamada aad u qalabaysan oo Itoobiyaan ah aan ka mid ahayn AMISOM la geeyey magaalada Dhuuse Mareeb oo si loo farageliyo doorashooyinka soo socda loona xaqiijiyo guusha musharaxa horey loo ogay ama loo soo agaasimay, ayaa lagu yiri qoraal madasha xisbiyada qaran ka soo baxay isla markaasina baraha bulshada lagu arkayey. madasha xisbiyada qaran oo hogaaminaya Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa waxaa la leeyahay wixii horeba ka soo tag iminka ayaa maanta ayay ciidamada Itoobiya Dhuuse Mareeb soo buux dhaafiyeen, taasi oo noqonaysa in filla Soomaaliya madaxweynaha ay wadato ay galmudug halkaasi soo taagto, isla markaasina aan ahayn mid la aqbali doono. dhammaan dhacdooyinkaasi ku xusan ayay madasha xisbiyada qaran sheegtay inay xadgudub ku yihiin xeerarka caalamiga iyo heshiiskii nabad ilaalinta dalka, isla markaasina Itoobiya ay tahay mid dalka soo faragelisay. madasha xisbiyada qaran ayaa ugu baaqday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed inuu dareen u yeesho dhacdooyinkaasi isla markaana uu wax ugu qabto si degdeg ah oo ka aragti bixiya Itoobiyada cusub, ayaa qoraalkaasi lagu yiray. hase yeeshee qoraalkan ay soo saareen xisbiyada mucaaradka ayaa la leeyahay tani waa digniin. hase yeeshee ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxaa la leeyahay waa inaad arrintani si weyn ugu fiirsataa. haddii aan eegno qodobka xiga oo aan sii gudagalno wararkii ugu dambeeyey, weerar xiriir ah amaarka xisa lagu sheegay ayaa ka dhacay magaalada London, isla markaasina Toorey ayuu nin la dhex qaaday dad shacab halkaasi maraya. weerar midiyeysan ayaa booliska ay sheegeen inuu ahaa weerar argagixiso xiriir la leh ayaa maanta ka dhacay boondada magaalada London oo ah aad u mashquul badan, isla markaasina nin Toorey ku hubaysan ayaa booliska sida ay sheegeen soo dhexgalay isla markaasina dad shacab halkaas ku toorayay. booliska ayaa sheegay in loogu yeeray weerarkani abaara 2-dii duhurnimo, isla markaasina marka uu falka dhacayay telefoonka usoo dhacay, sidaa daraadeedna ay u gurmadeen dadkii halkaasi weerarka loogu geystay. dhowr qof ayaa la tooriyey, waxaana muuqaalo lasoo duubay ay muujinayaan dhowr qof oo weerarkani ninka la rumaysan yahay inuu yahay kan weerarka midiyeysan uu ku qaaday dadka shacabka ayaa baraha bulshada lasoo dhigay. booliska oo kadib goobta soo gaaray ayaa toogtay ninkii weerarka soo qaaday ee hubaysnaa ama midiyaha ku hubaysnaay, ayaa waxaa la leeyahay si toose ayay u khaarijiyeen. 5 qof oo ka mid ahaa dadka la tooreeyey ayaa sidoo kale la sheegay inay dhaawac yihiin, isla markaasina isbitaalada lagu dabiibayo imanka. ka hor inta aanan la toogan ninkan weerarka soo qaaday ayaa qof ka mid ah dadkii isku dayay inay ka hortagaan waxa uu ka qaaday mindidii, isla markaasina uu lagday oo dhulka xabadka u dhigay, kadibna ciidamadii ay yimaadeen.
ra-iisul wasaaraha dalka Boris Johnson ayaa sheegay in lagu soo wargeliyay dhacdadani waxaana uu joojiyay olole doorasho uu ka waday deegaan doorashadiisa oo ah meesha lagu magacaabo Uxbridge, isaga oo dib ugu soo laabtay Westminster, isla markaasina sheegay arrintan inay tahay mid aad looga naxo. Weerarkan ayaa yimid toddobaadyo kadib markii hoos loo dhigay xeerka helista argagixisada ee dalka UK, isla markaasina hoos loo dhigay. Waxa uu sidoo kale weerarkani imaanayaa 2 sano kadib markii weerar argagixiso ay ka dhacday buundada London, halkaasi oo 3 nin ay ku dileen 8 qof isla markaana ay ku dhaawaceen 48 qofood, taasi oo la sheegay waa midii ugu dhimashada badneyd ee ka dhacday buundadaasi. Hase yeeshee weerarkaasi waa ilaa iminka ninka meesha uu ka soo jeedo iyo magaciisa saxda lama soo gudbin. Hase yeeshee qodobadeena xiga ayaad ku daawad doontaan, daawad yaa nala joog oo qodob xasaasi ayaa soo socda nala daawad. Kale xukuumadda Soomaaliya oo ilaa amar dambe joojisay qorista shaqaale cusub, isla markaasina ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayr oo digniin cun soo saaray. Qoraal ka soo baxay guddiga qaran ee shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kadib amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayr ilaa amar dambe lagu joojiyo qorista shaqaalaha cusub oo ay qaadanayso dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xafiisyada ee shaqaalaha ee wasiirada. Qoraal ka soo baxay guddiga shaqaalaha rayidka ah oo taariikhaysan 14 bisha November laguna socodsiiyey dhammaan hay-adaha dowladda ayaa lagu wargeliyey in aan la qori karin ilaa amar dambe shaqaalaha isku beddelka ka ah ee ka yimaada hay-adaha iyo wasaaradda ee leh qoondo miisaaniyadeed iyo kuwa aanan lahayn intaba, ayaa la yiri. Sidoo kale go-aankan oo ah mid ku meel gaar ah ayaa hay-adda dowladda iyo wasaaradda waxaa lagula socodsiiyey in dib loogu soo sheegi doono xilliga ay munaasib noqoto iyo in dib loo bilaabi karo qorista shaqaalaha cusub ee xafiisyada dowladda. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa socday tirakoob ku socday shaqaalaha hay-adaha dowladda, taasoo ah markii 2aad oo dowladdu ay ku sameyso diiwaangelinta shaqaalaha rayidka ah ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Go-aankan ka soo baxay guddiga qaran ee shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan golaha wasiirada Soomaaliya ay ansixiyeen miisaaniyadda sanadka 2022-2023 oo gaarayso $459 million oo dollarka Mareykanka ah. Zeeshi arrintani ayaa waxaa leedahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayr lama doonayo in iminka la qoro shaqaale cusub maadaama tirakoobtii hore aan weli hayno, islamarkaana aan diiwaangelinta wadno. Sayeeshee markii waxyaabahan dhan oo soo dhammaadaan ayaan dib ka soo tabin doonaa, ayuu yiri. Halkaa naga daawanaysaan waa calan sida meediya ee nala joog. Madaxweyne Farmaajo ayaa goor dhow gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasi oo beri kaga furmayo shir madaxeedkii 13-aad ee dalalka ku bahoobay urur goboleedka IGAD, isla markaasina aad caro xoogan ay ka jirto. Madaxweyne Farmaajo ayaa madaxda dalalka IGAD ayaa ka arrinsanaya qorshe cusub oo dib lagu habeyn doono lagu sameyn doono urur goboleedka IGAD, kaas oo ku saleysan in ururka oo si siman uga turjumo dhammaan danaha dalalka ku bahoobay ururkani. Sidoo kale madaxdu waxay ka wada hadli doonaan xoojinta iskaashiga ka dhexeeya dalalka gobolka ee dhinacyada dhaqaalaha iyo nabadgelyada, sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada filla Soomaaliya maanta markuu baxay kadib. Urur goboleedka IGAD ayaa waxaa haatan ka dhex taagan madmadow dhanka hoggaanka, wuxuuna khilaafka ugu badan ka jiraa xoghayaha ururka oo uu la tashi la-aan ku magacaabay guddoomiyaha ururka ahna ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Sidaasina ay ku dhalatay khilaaf xoogan dowladda Soomaaliya, dowladda iyo Jabuuti ayaa kasoo horjeeda halka ay ogol yihiin dowladda Kenya iyo Itoobiya. Siyaasi waa la isku xusul duuban yahay berita, halkaasi waxa weeyaan waa la isku fuud saaraya khudbado isdiidan ayaa halkaasi laga jeedi doonaa. Dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti oo xubno ka ah ururka ayaa doonaya in xilkan meerta noqdo sida markooda oo ugu soo aado, balse ma dhicin arrintani oo Itoobiya iyo Kenya oo keliya ayaa isku wareejiso. Weligeedna dowladda Soomaaliya ma aysan qabanin xubintaasi, hase yeeshee iminka ayay doonayaan ay danaynayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa sida la sheegay shirkaasi la tegi doonto ama soo jeedin doonto qorshayaal lagu taabogelin karo dib u habeynta IGAD si dalalka xubnaha ka ah ay si siman uga faa'iidaystaan, laguna dhigo urur goboleedka ahmiyaddiisa koowaad ay tahay horumarinta iyo iskaashiga dhaqaalaha dalalka gobolka, sidaasina laga shaqeeyo amniga. Zeeshe madaxweyne Farmaajo ayaa berita halkaas wuxuu kusoo jeedi doonaa khudbad xasaasi ah, isla markaasina uu sheegi doonaa inuusan aqbalayn in xoghayaha ay markasta isku wareejinayaan Kenya iyo Itoobiya. Jabuuti ayaa sidoo kale halkaasi ka hadli doona.